بسم الله والصلاة على سيدنا محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي هو محمود عبد الله عانونو أو أه مدهوينها ما مرك خاتمة إهدى شرع أوكي دولود إنجليز كوحا دوانها مثل دو مريين إن لا قنصر دونو ما مرك داش عيسا يضعو تراني مسارة الدفاع كتر سان أولا عكا صوفاتي ودونو يو إن إنجليز كو خصبو أما وكدار دعيو شكردن هل كثير بسم الله مرك أنا ذا الدور استعج سؤال شادي هيد نكمان تكده حضلي يقولها برلمان كإدل كإنجليزك دوري إنه كده عدعيو سومالي لا وحلا يرهدو أدره شخصي حوله قاطي إن وحلا سيو وش غيري أو نفتي سوردي وري دولة إنجليز هو كوين تاي وحا وين أكتاي موقف كودنا قبلي habeen kii dhawayd uu wareysanayay Cabdi Xaafid ayaa warka cadeysay oo maxay tiri uray waxaan darwiish anagu hadaan ku jeeyin oo aanay rabogooyo dhameyn dhiiqana loo garin maayo lugaha marka sheekadaasi waxa weeye sheekadii uu lahaa Xasan Sheekh uray hebelow yaan dhiiqan lugaha lagu garin ninkaan adeer oo dhiiqan lugaha loo garinaya waa nin cad oo lacag qaatay khaatumo go'aankeedu waa cad yahay wuxuu ku cad yahay wax allaaleh iyo wax naga dhexeeya maanta oo aanu heshiis ku nahay haddaanu nahay reer waqooyi ma jirto reerkaasina waa heshiis saxaq iyaga dawladda SNM leh annaguna waxaanu nahay khaatumo oo ka timi SSC adeero waxa maanta noo dhexeeya iyo waxa laga hadlayo ingiriiska annaga wax naga quseeya ma jirin khaatumo go'aankeedu wuxuu ku cagay wax allaale iyo wax noo dhexyaal oo heshiisa ma jirto nin walba gurigiisa u haystaa adeero nin ninka xigweyn iyo qabiil qabiil ka xoog badanay ma jiro hadday habad noqoto waa diyaar hadday wada hadal noqoto waa diyaar waxay ka fursaweysay satagaysa laakiin ninkaa ka hadlaya London maanta adeer waa biic dhaashay khaatumo waa khaatumo lacag buu qaatay dee lacagna meel ma gaadho oo ku salaamay dargaal okay su'aasha labaad waxay tahay dabcan waxa jiray gabar ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay tiri ama ay toos intay wareysi soo horfadhisatay tiri wari Cabdi Xaafid annaku ma aqoonsanayno nimankan waqooyiga hadda ka yidhi lamana hadlayno ilaa la helo nimankii 20 ka sano nala dagaalamayay nimankii lama hayo laakiin nimankan inay qar iska tuuraan bay rabaan oo dabcan nin baa lacag soo qaatay lacagtaasina waxaa bixiyey madaxweyne Muuse Bihi Cabdi isagoo oo dhahay waa in aniga ingiriiska layga ololeeyaa la dhahaa Soomaaliland baa la aqoonsanaya bal arrinkaas seebad ugu faafay inay dadweynaha Soomaaliyeed a'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim adeer markaan su'aashaada dib ugu noqdo Soomaalidu waxay tirahaa iska hadla wiina hegare waxaan qabaa nin maanta yiri waxaan xukumayaa waqooyi oo aan xaafad ka haysan xaafad adeero maanta reerkan iyagaan is ogolayn reerkan waxay noqotay reer reer waxay taagan tahay maanta qoladii Habar Yunis waxay leedahay waa markayagii suldaankii baa leh ninkii siyaasigaha baa leh waxaanaad ku sheegaysaa marka Soomaaliland iyo waxaa la ictiraafayaa horta yaa la ictiraafayaa ku darso oo waxay iyagu isku sheegaan inay yihiin ya dowlad barakeysan bay ahaan dowladda barakeysan anigu waxaan qabaa inay tahay dowlad qabiilaysan waayo bal waxaad aragtay reer dhan oo iyagu doonaya inay xilka wada haystaan waray kaba badna isaaq ha noqdo maaliyad ha noqdo arrimo gude ha noqdo madaxweyne ha noqdo ciidan ha noqdo boliis ha noqdo military intaba reer baa haysta waa hal magac waa isaaq waxaan barakeysanay sheegayaan ma yidhi hadaan jamhuuriyadda qabiilaysan intay leeyihiin jamhuuriyadda barakeysan halkaa markaan taa dul dhigo talabaad waxa weeye dowladdan ingiriiska jawaabta intaanayba iyagu gaarin oo ninka maanta aanu hadlinba ayay bixiso waxay tiri war haddaanay daraawiishtii ku jirin oo aan reer waqooyi u dhammayn annagu wax allaale waxaanu ka hadlayno ama aqoonsanayno ama noo soo dhowaanaya haba yaraatee ma jirto 30 sano taagan yihiin aqoonsiyey habarta caanaha gadaysa hal la aqoonsado maxaa la aqoonsada iyagii waa isaqoonsan reerkii isaga qabaa isaqoonsanayn oo aan isu aqoonsanayn inay dad walaalo yihiin oo doonaya inuu dhahdo maanta waa maalintii Habar jeclo shalay waxay ahayd Habar wal berri waa Habar Yunis adeerow dadkan annagu xageenu aadnay marka waxaana isweydiinaysaa iyo waxaana doonaysaan ee ka rabtaan in la idinkula yimaado maxay tahay waa been aan sal iyo raatoon lahayn wax aqoonsanaya iyo wax qaabilaya ilaa khaatumo ay hor fadhiisato oo ay yidhaahdaan adeer wixii lagu heshiiyey la fidiyo wax soconaya male hadalkaas wax been ma jiro dabcan waxaa jira in ay tahaan Soomaaliland lagu daleeyo Soomaaliland lagu daleeyo ma jirto oo waxaa jirta tusaalan saddex nin oo saaqa
عن نكلو حتى بدبيسي ما ترفع طبعاً توركو للسيرة ده لكن ساق إلى هذا ما سومالي نتي لو للي هاي با لو الهادين يعني نسي سومالا هل قد للي باقونس لو الهادين بسم الله أدنا من مانتا بس في يوترك كل مانتا هو حافظ عليهن هل فاملوية مانتا وحيت هاي دولد لما أوران كروا الدولد دوا وحلا ودليه هيو وحويان السوشيال كونترات سوشيال كونترات كتشرة وغوي ما أنت متشلو هو سومالي لان غرض الله بحده أسنة هاي عدين تير دادر واحد مدة دربية عدية إلى إذا عضها وأكون له وروا مرك يجي أنا قايس كله أو سلطانكي يو حزبكي حزبكي وصل شركة يضرب وصدح حزبية صدح حزبية صدح إنه المعذرة عليه وحزب كبل عمينين وكل ما عدينين وحسب عندي هذا جد عود هل نقبل أمي ما نتلا فريق لا ما أنت كيف أفرديا ككل ولمد كل مية ولمد يجلس بدلية مركب واحد قعد إقعد إقعد كده سو شلي واحد لو قلنا فري نقدر بورسية برلمان كسومالي لا شلي واحد دور هذا ما فوقي لا بعيش كسر كبرت واحد لو قلنا فري نقدر بورسية أما سمرون صوت غانيد ما هي قط سيسا إن هاي مخايد اللي هي وايو لحدني لين لحدن يكون نين بعد فري أوسكريارا نيكا قد بورسي إلا فيرو ده ولا جا أود بده وحلوش غني إن لجا أود بده يه معي كتوس إسا وحلا يلا هذا وسوماري لاني لو ده ليه هيو عدين تي برلمان كقطس هذا قالي بلا تدعي يلا عدي يه إن الله وده هاي إرير ليه هاي مركز كي لو وحلا وده ليه هاي مشرتو وبين أن سلي راتور الهين أذرو دجنهم وحي قياستي نوانا سا إن وأختو لنا وقوي يلنا عبري مرك رير كان صبرنا واحد يعني يجوا وقوي كليه مرك لنا عبري هدي الله هذا واحد نقول يعني إن لقب ضري أو لقب ضري دجان هان مرك تاس إما كشغ وقت جاء إنه كشوا بالهين ماها واحد نقول يلنا ما أنت ماها كسعوا وري خاتم أيه عرقان رير خاتم أيه قرده إنجليز كشوا ترى خاتم أيه ما أنت بتاعنا واحد تاعن تهاي وري واحد دي لو كع Soomaali nin kala charayo oo doonayo inuu kala gooyo oo curyaamiyo adeer waa waxan yaani aan marba la yaani aan la aqbali karin waxaan la aqbali karin marka waxaan ugu baaqayaa dadka ingiriiska jooga horta ninka meesha ka qeylinaya ee wasiirka sheeganaya deyn loogu toogudo holeerada wardaanagu adeerna ma taro masuul nagma aha sheekadaasina adeer waa sheeko xiran oo dawladoodi ba soo afjarto tiri wax la yiraahdo Soomaaliland oo aan anagu aaminsanahay ma jirto ilaa la helo dadkii wadan degana erur qoyiga oo dhan oo dawladda Soomaaliya la soo tashay iska ilo marka waa sheekada laakiin dadka ingiriiska waa lagu mudaharaada waa in lagu hortaga waa in wax la tusaa inaan waxba ka jirin arintan aan wax soconayahay adeer way iska yartahay horta in laga hadlo oo maanta waxay marayaan say sheegan 30 sano inay leeyihiin waxaan doonaynaa in nala ictiraafo adeer ninka ictiraafkiisu u dhaafi waayay gurigiisa oo aan isagu ogoleenka buuca jooga oo aan isagu ogoleenka laascaano jooga oo aan isagu ogoleenkan ergaabo jooga iska bada gobolka cayno anagu aanu joogno aan deeciba tarxinba adeer nin xafadiisi aqoonsan waayo ingiriisna waxba uu ka sheegin waxba uu la tagin waayo horta manta weyn oo saqal u shaqeeya kow horta weyn iyagu is aqoonsadaan reerkani ama reer wqooyahan ay u dhameystaan markaas laga hadlaa meel shishi laakiin maanta oo aanu joogno maanta adeer waa iska hadlow in heegar waxaanu leenahay law kuntu saadiqin hatta birhaanukum waxaan maqlayay nin Allah yarhamay hadda weynaga hooseeyay ku riyooday ama ku dagaalami jiray in maruun la yiraahdo madaxweyne soddon sano ayuu wuxuu ka yahay gudoomiye xisbi xirsi ayuu gudoomiye ka yahay xisbi war adeer ninka soddon sano gudoomiye xisbi laga bedeli waayay oo dhaqaajin kari waayay maanta inuu cid wax ka sheega horta waa wax allaale iyo wax aan la qiyaasi karin waa qof iska hadlaysan ku sheega waa iska hadlo inay hegare ku darso haddaad maqasho nin ka shareekeynaya reer oo ka hadlaya oo caayaya adeer nimaan la caaya ninba maaha waa inala caaya waxaan noo keenaya cayada xiniyaha haddaan xiniyuhu waa cid wax caydeen in lagu ogaado waxa tahay lagu qiimeeyo laascaanood ha joogo ceergaab ha joogo buu hoodle nin kastoo reerkan ka soo jeedna reer khaatima adeeroo xiniyihiisu ku jooga meel walba ka hargeysa jooga ee ka dhex hadlaya wuxuu hargeysa ku jooga waa xiniyihiisa beentu waa xaaraan laakiin waxa ka mideysannaho ka go'an naga go'an inaanu nahay reer khaatimo ninkan iska hadlaya ee gudoomiyaha xisbiga lagu sheegayana
adeer ninka soo caaya isagoo kaaga horeynaya farmaajo ayuu koraya hadaad cirkeegta carabka hal la jaro yacni waa shaqo aan hataa ilmaha yar lagu shakeynin caruurta yaryar ee meelaha ka timaadaa unbaa hargeysa lagu xirxiraa la yidhahda xamar bay tegeen isagu waa ninkii ugu tegey meesha la yidhaahdo bruxel intuu duulay farmaajo ugu tegey ugu horreeya yidhaha farmaajo ii geey faysal carwaabuho marka inuu faysal carwaabuho cid ka hadlaa adeer waa iska sheeko iyo iska hadla ilahay galada haddaa sheegay walaad baan ku salaamay waxaan filayaa maanta waa maalintii uu reerkani midoobay midnimo waxaa maalin dhowta laga soo weydiiyey hargeysa nin wariya intuu ila soo xiriiray ayuu wuxuu igu yidhi ma waxaa jirta khaatumo cusub oo la sameeyey waxaan caddaynayaa maanta oo meeshan aan fadhiyo anigoo ku hadlaya afka xukuumadda iyo afkaygaba khaatumo la sameeyey oo kale oo jirta haba yaraatee waa been adeer khaatumo waa mid waa hal mid waa hal qoys waa hal famili waa hal qowmiyad wax kala duwan male wax iska duwan male maanta maalina ka fiican yihiin male waayo waxa midoobay garaadadayadii iyo caqiladayadii iyo odayaashayadii iyo siyaasiyiintayadii iyo jaaliyadihii maxay